ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer qaran yihiin, ba ku jira diyaar garowga munaasabadda xisga ee Diinmay. Hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa, milgo iyo qiimo iyo sharaf baa idiin dhammaatay. Waxaanaanu ku faanayna ee halkan u taagannahay ee aan madaxda u nahayna waa waxa aad dareyska u sidataan guud ahaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobollada Jamhuuriyadda Soomaalilan. Hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa, si khaasa waxaan ugu dirayaa inta maanta halkan martay ee gobolka Sanaag inoo joogta ee kala duwan, dareyska ku kala duwantiinoo magacyo ku kala leedihiin, laakiin carabka ciidan qaran baa dhammaantiin ka tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore. Marka labaad, taliyayaashiina idinku soo tabcay ee tacabka badan idingeliyey ee quruxdii halkan ka muuqatay iyo qiimihii halkan ka muuqday markii aad socodka marayseen, dhammaantiin tiimna tiim kama dhacayn. Waxa wada ahaydeen wax aad iyo aad u qurux badan oo loola cajabo inagoo maalintii koowaad ee boroomada ku jirna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyayaashiina. Waxaan sidoo kale duco iyo hambalyo u dirayaa dhammaantiin xaasaskiina iyo caruurtiina tacabka idin soo geliyey ee iyaga laftiinu dhiirigelinta idin soo sameeyey, iyagana duco iyo hambalyaba waa u dirayaa. Marka laga tago intaa, waxaynu u diyaar garoobaynaa munaasibaddii xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaalilan ee 18 May. Maalintaasoo ah maalin dhammaanteen ku suntan maxaan ku yidhaahdaa dhibcaha dhiiggeenna, wanaagga iyo qiimaha ay leedahayna ay karaamada koowaad leeyihiin ciidamada kala duwan ee isa soo badbedelayay, maxaan ku yidhaahdaa maalin bannin joogay ee qaranka guud ahaan. Ta gobol ahaan waxaynala gudboon insha allahu ismuujin tan aynu maanta u taagannahay iyo mid ka sii sarraysaba, haddii alla idmo, inaan soo bandhigno oo u diyaar garowno oo insha allah bidmillaahi kariim aynu gobollada kale kaga horrayno. Taasaan inoo rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa dadaalkiina shaqsiga ah ee qofnimada ah ee aad gasheen. Maanta markaa marayseen meesha, runtii aniga qiiro gaara ii gelinaysay sababo la xidhiidha maalintii koowaad ee boroomada aad ku jirteen, oo aydaan hore u wada tababaran, oo aydaan meel isugu iman, iyo sida aad jiibta iyo jaanta isula helayseen, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysay. Aad iyo aad baan noogu diirsannay. Waana ka filayaa anigu halka sidan maanta ay tahay meel ka hooseysa oo waxaan islaa maanta la qabsigii bay noqonaysaa, laakiin malaa inay berri tole iyo Diin Maydi ahaataaba ahaydba taasaasay ku wacnayd baan u malaynayaa. Waxaa tihiin rugcadda ma kala dhacdaan, dhallinyaraa u badan tihiin. Waxaan u malaynayaa da'dii jiilkii maxaa ku yidhaahdaa odayadu talinaya waa laga gudbayaa, dhammaantiin dhallinyaraa tihiin. Waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka aynu ugu yar waaweyn, iyaguna waa intay dibadjooga yihiin dhammaantiin. Waxaad tihiin dhallinyaro aan kala dhicin xilligii loogu baahnaa iyo waqtigii ugu munaasibsanaa. Insha allah bidmillaahi kariim waxaan ka rajaynayaa taliyayaashiina guud ee maxaa ku yidhaahdaa ciidamada qarankana inay idinku dallacsiin doonaan insha allah bidmillaahi kariim garaadada halkan ka samaysaan haddii ilaahay idmo. Annagu gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa gaardigiina hadduu tababar yahay iyo haddii uu yahay maxaa ku yidhaahdaa maalinta aynu ujeeddadeennu isugu soo ururaysay xuska maalintaa, maalin walba inaan rikoord u samayno oo saxaafadda kaashanno. Saxaafaddu aad iyo aad bay ula shaqaysaa ciidamada qaranka, heegan bay ilaa saaka halkaa idinku ahaayeen. Insha allah waxaan rajaynayaa rag badan oo dhallinyaro u badani inay maxaa ku yidhaahdaa ay dallici doonaan oo gaardiga aynu halkan rikoordka aynu ku samaynayno iyo duubidda aanu ku samaynayno inay rag badani ku dallici doonaan haddii ilaahay idmo. Saasaan rajaynayaa. Si gaara waxaan u jecelaa inaan u xuso waa ninkii yaraa ee dhallinyarada aan isleeyay 20 ma gaarin haddana horjooga ahaa. Si gaaraan u xusayaa aad iyo aad magaciisu maxamed buu ahaa baan u malaynayaa. Si gaaraan u xusayaa maxaa ku yidhaahdaa niyad ahaanna
مارو سبب دير بونجيري إن شاء الله بسم الله كريم حنا رجينا يا هدي الله يدمو إنه درجة دير كجاري دانو إن شاء الله وين نارك دانو يسوع مالدو تلي يا هدي له يدمو أدي أحد بام هاد سنتين دمان تين بعد بتعني دسا كوردن إذا كوبدين من هذا الكا هلك وحنو إيمان دانا مالنداف إن شاء الله حق بوركا بوركا أنا وايدين لتعني إنه دعو كنا نتعني وحديثين بلن قادرنا بوركا أنا هدي له يدمو odagii rug cadaagii bayna la joogay dawladda hoose inta gagada taagnaadeen baa wuxuu balan qaaday inuu booyada gelinka hore iyo maalinta maxaan ku jiraada maraysan ka hor subaxba in la sii rusheeyo isagana aanay maxaan ku jiraada board dambeeyay ku dhicin aad iyo aad baan uga mahadnaqaya isku duubnida dhamaan gobolka Sanaag haddii ciidamadiisa tahay iyo haddii